madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa baydhabo ku shir guddoomiyey shirka golaha amniga dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed oo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda amniga saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan waxaana shirka warbixin looga dhageystay qaar ka mid a saraakiisha laamaha amniga waxaana ay sheegeen in qaybaha kala duwan ee ciidamada habeen iyo maalin ay u taagan yihiin xaqiijinta howlgallada lagu sugayo amniga deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed lagana hortago wax walba oo dhibaato ku ah bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedkaasi shirka markii uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed soomaaliya isaaq cali subag geeka oo arbace shirkii oo amniga magii shir guddoomiyahay madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya shirkaas oo si guulaha ka dhammaaday oo go-aamo xasaasiya la hakadeeri oo onka muhiimsan sugudda amniga bisha beli barakaysan ramadaanka iyo muslimiinta cibaadaysadaan amni joo saliin isugu fadi iyo awaamiir cusub oo habatii oo ee baabuurtun oo bensolka ah oo magaaladun bay dhow oo eed macnaha ka ziyaadeen oo macnaha maybaa baabuur alla baabuurkii bensol ilan ka saaran ilan kuwii doobaleen kasaana saas dartie wasaaradda amniga maybaa awaamiir siiday laamaha amniga dhammaantiyo antii bensolka la mamnuuci oo laqalankii us bensol an saaragna liisheeg anti bensol in ogolayna oo amar ha ku bahi amarkaasoo la xiriira amniga dhacdooyin badana baydhow kudhii ayaa mosiisan ku warqabtan dhacdooyinkaas oo kudhii baydhow maybaa fududaayay isticmaalka oo bensolka oo gaadiidkun baydhow magaalada teerka isticmaala oo bensolka kirin saas dartiya dhammaan laama amniga mayla farey laku bilaawo geeka anti oo an sheegan anti bensol in ogolayn oo laku fiigo lanka oo baawurka isku le may ku codsaan antiusa nisa maan ha ku feegada adisa ku feegayana may ka amaraane laamaha amniga antioo tallaabo ku qaadan oo baawur bensol an lahayna magaaladun leylin ogoli baawur bensol le aan ka dareero korna cumar guuxi warbaahinta city jowhar